waxaan daawadayaal meel walba aad joogtaan in si walba muuqaalka idiin soo gaaraba ku soo dhawaada warka t v-ga africa cable. aniga oo xaawladan daawud nuur ayaa idinla socodsiinaysa. insha allah qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya oo maanta lagu qabtay munaasabad mashruuc dib loogu hagaajinayo wasaaradda waxbarashada; madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo maanta gaaray magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka jubbaland; tartamada kala duwan ee bisha barakaysan oo ramadaan oo weli ka socda xarunta idaacadda city f m ee magaalada jowhar; walaalaha soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo deekh raashiin ah u soo wakiishay barnaamijka shaashaa keer, deeqdaasi oo loo qeybiyey ilaa iyo 4 qoys; guddoomiyaha tuulada daanyeeray oo maamulka ka codsaday in ay afuriyaan dadka dhibaateysan; madaxweynaha dowlad goboleedka puntland cabdiweli maxamed cali gaas oo maanta daahfuray xarunta cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee puntland; xukuumadda soomaaliya oo shaacisay in ay si rasmi ah u bilaabeen adeegyada astaanta internetka ee qaranka soomaaliya; qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka t v-ga africa cable ee u diyaargarow warkii oo dhammaystiran.